Muuqaalkan ku ogow sida loo sameeyay loogada Abekatech. Loogadan waxa ay ka soo codsaday asxaab ku xiran Abekatech. Waxay dhaheen looga sida caynkaaga oo kale ah ayaan rabaa sidan u sameeyaa. Ayadoo fudud ayaan ku hayaa wax maaragti dhibaataada u marin oo si fudud u sameysan kartid ayaan ku hayaa maanta. Intana muuqaalkan aanu gudagelin haddii aan nagu cusub tahay. Please channelka subscribe saaro, sidoo kale jaliska furo yaro oo dhanka midigkaaga soo qaban doona haduu ay biiraado. Sidoo kale haddii aad tahay saaxiibadii ka mid ahaa oo ila joogay inta muddo uu channelkan furan yahay, muuqaalkan haduu kusoo gaaray laygaray oo asxaabtaadana la sii wadaag. Balan isla daawano muuqaalka faahfaahsan. Ugu horeyn waxaan soo kicin doontaa application-keena Bixislab. Bixislab markaas sidan uu kugu soo kaco, waxaan ku soo diri doonaa asigoo ah project oo adiga waxaad u baahan tahay oo kaliya inaad magacyada aad ka bedeshid haddii ay biiraado. Waxaan ku soo dhigi doonaa dhanka description-ka muuqaalka hoostiisa. Ugu horeyn waxaan rabnaa inaan loogadiin aan soo furno. Waxaan tagi doonaa saddexdaas dhibcood. Saddexda dhibic markaad tagtid, waxaad ka sii xulan doontaa meeshaan ay ku qoran tahay OpenBLB file. Faylkaas ayaa ku dhufan doontaa. Loogada waa halkaas ay kaaga muuqataa, waa tan sare sida halkan markaa ku dhuftay oo kaaga soo muuqatay. Kadib back ayaan dhihi doonaa. Loogada markii sida ii soo qabatay, hadda waxaan rabaa inaan wax badan aan ka bedelo. Waxaan tagi doonaa qaybtan isdul saaran. Qaybtan markaan tago, magacyada ayuu halkan igu soo qaban doonaa. Inta hadda magaca ka bedel, oo markii aad ka bedelaysid calaamadan ayaan taaban doonaa. Calaamadan markaad taabto, kadibna calaamadan ayaan sii taaban doonaa oo ah edit. Okay, marka waxaan rabaa inaan magaca aan ka bedelo. Waxaan tagi doonaa qaybtan. Qaybtas markaad tagtid, sida halkan kaaga muuqato qaybtan labaad. Kadibna inta ayaan tagi doonaa sida hore kugu sheegay, edit ayaa taaban doontaa. Magacana iska tiri doontaa, waxaa ku qori doontaa hal abuur. Marka sidan ugu qorti capital ka dhigo, kadibna okay dheh. Sida markay ugu qorantaa ujeedid, xoogaa yar farta waxaan u maleysaa inay xiran tahay. Waxaad tagi doontaa qaybtan ay ku qorantahay carfi. Qaybtan carfi ay ku qorantahay wax yar inta isuu celi. Okay, sidan markaa yeeshid. Okay, sidaana yeeshay, maashaallah. Kadibni qaybtan imaaw, qaybtan dhexid dooro. Centerka ayuu ku aadan yahay. Centerka markuu ku aadan yahay, haddaad u baahan tahay saas inaad ku darsatid ilaa iyo lixdan camal. Okay, waa ku fiirinaysaa oo qaab ugu fiican oo aad ku xulan kirtiya ka dhigi doontaa. Okay, lixdan iyo shan. Okay, qaabka ugu fiican waa qaabkan hal abuur. Qaybtan hoose ayaa hadana bedeli doonaa. Qaybtan oo waxaan ka sii xulan doonaa ay ku qorantahay edit. Qaybtan ku qorantahay markaa ku xulatid magaca bedel ku dhahaa. Waxaan ku qori doonaa Ismaaciil Midaaya. Wiilan saaxiibanahay oo aan isku salnahay ayaan maaragtay u sameyn doonaa. Oo qaabka markaa ka dhigtid sida halkan kaaga muuqato, waxaad tagi doontaa adoon isweereerinin qaybtan ay ku qoran tahay size. Markaa ku xulatid, kadibna maaragtay yaray oo minus leh. Minus kontan iyo afar, kontan iyo saddex, kontan iyo labo. Okay, qaabka ugu habboon inuu yahay waxaa ka fiirin doontaa qaybtan tag, kadibna center dheh. Okay, halkaas uu ku aadan yahay oo okay, baalki dhana naga sigtay maashaallah. Qaybtan markaas aan u maadid kan logo ku xir. Qaybtan sare wax yar. Okay, tan waa toosan tahay, ayadana logo ku xir. Qaybtan hoose ayaa maaragtay wax yar oo beena ku jiro.
خيب تصني سيسك ايه او بحين دونتا سيسك سوقو 50 كدك 50 مركا كدكتد اوكي سانده وكاز وجدا سيد هلكان كاغا موقتو اسماعيل ميداي قيب تسني لوك نوغا حر هل قيبا نو دمان او اه مغاعي داس ايو كان سيد لو بدلو قيب لوداس قيبود ايا نو هرسن لودا قيبود ني وان بدلي دونا سيدا وان بدلي نو وفضو دا ان شاء الله اسلام ميش ادا جوغو ايا واحد تاقي دون تا قيب تان ايديد كا مغاع حد سيدا وجيديد اي كان فونتس كان ما بدل ميدونو او ادا ديان دونو ايديد مالاها oo wax ma laha kan nan maarakt isku cun dalleedde qaybta sidaa bedelatay qaybta waa qoran kartaa qaybtan text imaw text marka imaadid kaysar ka soo jeed kadib inta waxaad ku qori doontaa magaca h meeshaan h ta ku qor h i mo hal abuur ismaaciil moho labadana isku xijinaa kan markaas aan isku xujisid okay marka awe waxa tagi doona meeshan ku qorantahay fontis fontis marka taa ma font aan tagi doona fortan ay ku qorantahay focon ayan soo qaadan doona ku dhufo marka sidaan ugu dhufatid waxaad u jeedaa farta in is jir jirtay marka sida hada halkan kaaga muuqato midaye aanu harsan si ay halkaas inoo gasho labadan isku dhaweey okay labadan isku soo dhawee ma waakas qaab qurux badan u jeeda ismaaciil haj ay waxa la soo gaabiyay isla adiga ay tan adoo joogo waxa tagi doontaa qaybtan mustaawi suuri koob aan dhihi doonaa goobi inoo goobi garee koob aan dhihi doonaa markuu laba noqdo magacan ayaan bedeli doonaa mbis m ayaan kasoo qaadan doonaa okay m marka kasoo qaadano qaabkan ayuu noqon doonaa qaabka markuu noqdo sida halkan kaaga muuqdo saddex waaye labadan isku xir iyo aayda iyo waxa isku xireysa isku xir kuwan kadibna okay dhe marka okay dhaadid sida halkan kaaga muuqato waxa soo bixayso hal abuur ismaaciil mideeyo oo aad u qurux badan insha allah waakina sidaas ayaan maaragtu ugu dhigayn kartaa halkan sida kaaga muuqato waakina hal abuur ismaaciil miday him amaho him oo markaas saas u qurux badan ayaa sameysay kadibna waxaa tagi doontaa eeda ayaa ku dul dhufan doontaa centerka way ku taagan tahay markaas sidaan ugu dhufatid waxaa imaa doontaa meeshaan ay ku qoran tahay texiger taxi jirkaas markaa imaadid kadibni from gallery ay ku xulan okay from gallery markaa ku xulatid big jirkan ayaa soo qaadan doontaa ku dhufo big jirka markaas aan soo qaadid waa ku dhufatay qaab ayaa ku fiirin doontaa enable daadaadid isku qasmaya waxa sameey doontaa qaabkan okay 115 ka dhigo kadibna okay dhe sida halkan kaaga muuqato him qofkii fahmi kara fahmi karo ismaaciil hal abuur ismaaciil miday marka insha allah bismillaahir rahmaanir rahiim marka muqaalkan waxaan ugu talagalnay inaan ugu faa'iideyno asxaabta kale haduu ay biiraado waa save gareysan doontaa iyadoo png ah kadibna waxaa dhigi doontaa save to gallery marka dhaadid midkan uu ku save gareysmay sidoo kale isla sidaas la mid ah waxaa samayn doontaa iyaga dhan isku xir saad ugu dhigatid logo qurux badan waa maaragtay background qurux badan leh insha allah marka qaabka markay ku noqoto sida inta imaw waxaa tagi doontaa from gallery okay from gallery marka dhaaday waa soo gashatay kadib xoogaa yar loogada yaray sidaan ka dhig oo qaybta dhexe ku aadi masha allah marka waxaan rajaynayaa in wax waliba oo channelkan ka soo codsatid inaad sida ugu dhaqsiyaha badan oo lagaaga soo jawaabi doono hadduu ay biiraado tan intaan kulmi doono muuqaal cinkan oo kale waxaan idinkaga tegi doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waqtigaagana ka faa'iideyso goodbye.